ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo waxa ay ku wadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Ciidanka ayaa goobaha ay howlgalka ku wadaan ayaa waxaa ka mid ah Jamaame, Kaban iyo Kamsuma, waxaana halkaasi ay ku burburiyeen fariisamo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Waxa ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka kumandoska danab ku dhawaad 20 qof oo lala xiriirinayo inay ka mid yihiin xarakada Al-Shabaab, iyaga oo baaris ku wada si loo kala saaro. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Jarnaal Ismaaciil Saxardiid oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgallada ay si wada jir ah ay u fulinayaan ciidanka gaarka ah ee danab oo gacan ka heliya kuwa Mareykanka. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Riisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sare oo ka socotay qaybta mashaariicda rayidka ah ee dowladda Talyaaniga, wuxuuna ugu mahadceliyey taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in agabka ay kala wareegeen Talyaaniga uu yahay mid casri ah oo gacan ka geysanaya dabdamiska caasimadda, wuxuuna xusay in maamulkiisu, waxaan ugu mahadcelinaynaa saraakiisha ka socotay qaybta mashaariicda rayidka ah ee dowladda Talyaaniga oo maanta noogu yimid xarunta dowladda hoose si ay noogu wareejiyaan agabka casriga ah ee laga horumarinayo dabdamiska caasimadda. Tani waa bilow, waxaana rajaynaynaa in waqtiyada dhow ay sii socon doonto kaalmada ay siinayso shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda, ayuu yiri guddoomiye Injineer Riisow. Dhinaca kale, sarkaalka ugu sarreeya qaybta mashaariicda rayidka ee Talyaaniga ayaa xusay ulajeedka qalabkan ay u keeneen inuu yahay sidii shacabka caasimaddu ay ugu caawin lahaayeen baahidooda dhinaca dabdamiska ah. Hay-adda IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 46 qof ay ku dhinteen dooni 8 tahriibyaal oo ka timid nawaaxiga Boosaaso ay ku degtay xeebaha dalka Yemen. Doonidan ayaa 8 muhaajiriin Ethiopian ah kuwa oo ay la rugmatay doonida xilli ay marayeen meel ku dhow xeebaha Yemen. Warbixin ay baahiyeen wakaaladaha wararka ayaa waxaa lagu sheegay in doonidan ay waday dad gaaraya 100 qof oo tahriibyaal ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wareysi lala yeeshay dadka ka badbaaday masiibadan ay sheegeen in weli la leeyahay maydka dad gaaraya 16 qof oo ku maqan biyaha badda. Waxaa lagu jahwareersan yahay waxa ilaa hadda sababay shilka doonidan, waxaana warbixinta IOM lagu sheegay in bil walba ay tahriibyaal gaaraya 7,000 oo ka yimid Ethiopia ay soo gaaraan dalka Yemen. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, wararka SBTV, xariiqa qaxooti dhadhaab.